wanaagsan daawadeel waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabelle barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida waxaa si wada jir nala socodsiinaya abdi ee booyinaha raali ka noqdo anigoo kale ah maxamuud daacad iyo sagal siman qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka hirshabelle oo ka jawaabay hadal ka soo baxay mucaaradka dalka tababar loo soo xiray ciidan ka tirsan kumandoska gorgor puntland oo shaacisay in ay bilaabayso qaadista canshuuraha gaadiidka suuqyada lagu iibiyo shidaalka oo sar u kac laga dareemayo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga boon doontaan xuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta city u diyaargarooba isagoo dhammaystiran sida warka hordhaca aad ku maqlayseenba magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran waxaa lagu qabtay kulan markaasba oo loogu jawaabayo mucaaradka dalka hadal ka soo yeeray sida warkan iyo nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga cumar guux gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle siraaj sheekh isxaaq oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka hiiran cali jeyti cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada beledweyne ayaa si kulan looga hadlay war ka soo baxay musharixiinta mucaaradka ee u tartamaya jagada madaxweynaha kaasi oo ahaa in beledweyne wax doorasho ah aysan ka dhici karin gudoomiyaha gobolka hiiran cali jeyti cusmaan ayaa sheegay in musharixiinta ay u gafeen dadka reer beledweyne oo ay doonayaan inay doorashada ka wareejiyaan magaalada ayna u wareejiyaan meelo kale oo runtii wax lala yaaba ah oo wax qofkii damiir lihii uu ka xishooda ah waxaa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowda musharaxiinta oo yidhi gobolka hiiraan khaasatan magaalada beledweyne laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta waxba laguma dooran karo waa wax qofkii damiir leh ka xishoodo waa ereyo ay ka maqan yihiin diblomaasiyadu hadday garanayaan waxaan leenahay beledweyne waa nabad waxaa soomaaliya tahay uu yahay weliba waa u roon yahayno meesha xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar waxay ila tahay waxaa laga hadlay abni maaha waxaa laga hadlay wax kale maaha waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer hiiraan si cad inaan ugu qeexo warbal ilaahay baan idinku dhaariyee dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha beledweyne ma istahayshe macnaheedu nabad maaha erega waa loo dhigayaa laakiin waa ma istaahisho gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle siraaj sheekh isxaaq ayaa beeniyey warka musharixiinta isagoona sheegay in qas iyo foodo ay wadaan islamarkana beledweyne doorasho lagu qaban karo waxaa dhinaca kale uu ka dalbaday musharixiinta in ay raalligelin buuxda ka bixiyaan hadalkaasi ka soo yeeray waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka hiiraan caasimadiisa magaalada beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaantaga hadda aysan ka dhici karin arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka hirshabellena ceeb uu ku yahay gaar ahaan gobolka hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay dareenka ay qabaan shacabkan gobolka hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkoodiiad ka dhageysanayseen shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dulmartaan magaalada meel walbo ka jirto waxa aan laysku khilaafsaneyn oo reer hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in
doorashada xubnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirto ma daarno. Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrinta obalajays ka bixiyaan. Meelo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayay ka dhacaysaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo musharaxiintu ay sheegeen in aysan Beledweyne doorasho ka dhici karin, haddana waxa ay ka mid tahay labada meelood ee Hirshabeelle loogu asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xilligan si dardarle u socda sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guxurbaahinta City. Waxaa xilligan suuqyada lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar laga dareemayaa sare u kac aad u ballaaran. Shidaalka oo ka mid ah waxyaabaha ka sii yaraanaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Faadumo Maxamed Shariif ayaa inoo dheeraynaysa. Waxaa xilligan suuqyada lagu iibiyey shidaalka laga dareemayaa sare u kac dhinaca qiimaha ah oo markii hore ahay mid dhulka yaala balse uu hadda cirku shareeray. Deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelaha Dhexe, magaalada Jowhar, waxaa saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kuna fatahay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dadka shidaalka ku iibiyey magaalada oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in shidaalka oo leh noocyo kala duwan xilligan laga dareemayo sare u kac xoogan, taasi ay ku sababeen xaalado kala duwan oo ka jira gobolka. Imise bensiinka 23 naftadan 23 kii 19 sare kac miyaa ku imaaday? Maxaa u dhexeeya shidaalka bensiinka inay qaali noqdaan, maxay ku kala sareeyaan? Waxay ku kala sareeyaan kan bensiinka waa soo dhaqaaqiisa socdo. Bensiin waa bidkiisa ha zaa'id ah. Kama beda dimashans ki shibtaas ka aala kan waa shushu. Wallahi shidaalka horta isbeddelo badan ayuu leeyahay. Ma aha mid oo Soomaa Jowhar kaliya isku kooban, sidiisa dhanba wuxuu ka kacay caalamka dhan uu ka kacay. Ha ahaatee isbeddelka horta wuxuu ugu yimid xoog gala meeshaas. Qaasad ahaan haddana annaga reer Jowhar waxaan sii haystaba caqabad kale aan caadi ahayn, taasoo ka timid biyaha fatahaadaha oo magaalada afarti gees lagu soo wareeganayo. Waxaa suurtagala baawurkii kii soo baxa xamar inuu kasoo wareegto wadada Sabuun aadaysa uu kor ku yimaado, saas waxna ugu yimaada transitkaas dheer anaga qaas ahaan anaga ina quseysaa. Laakiin caalamka waxaan la wadaagnaa waxyaabaha shidaalka diiselka kor uu kacay. Dhammaan shidaalka dhan isbeddelo wadalee, basiinku wuu kacsan yahay oo si aan caadi ahayn uu kacayba. Naftadana sidoo kale way kacsan tahay, waxaan yeelaayo badxirinkana waa jira xilli oo waxaa jirta xilliyadan oo kale xagaayaha marka la galo waxaa soo baxo inuu yimaado sare kac u yimaado maraakiibtii waaweyn iyo doomaha waaweyn ee badaha ay soo mari waayaan. Cusriga wuxuu ka yimid meeshuu ka yimid, iyadoo badkicii oo jiro haddana anagana uuna sii hayaa xeyndaabkan biyaha nagu hareereysan oo xaafka ah. Intaasa ugu waan xilliga xagaagana badanaa shidaalku waaba kacaaba. Wallaahi anaga shidaalka xilli hore raqiisu ahay, laakiin hadda badkaca wuxuu isbedelay, waxbuu ku daray badii kaca, haddu mar walba waxbuu ku daraa. Midda kale booyadaha noo keeni jireen waxay noo keeni jireen lacag qiimo yaray noo keeni jireen. Hadda biyihii fatahaadi baxa awgiis lacagaa lagu daray, maxaa yeelay waa soo wareegsataa wareeg dheer ay soo martaa. Saas calaa adligeed lacagaa lagu daray, intaasay u kacay oo shidaalka sare u kaca intaasaa keentay. Faadima Maxamed, warbaahinta City, Jowhar. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan qaadista canshuuraha. Waxay dhinaca kale sheegeen in markaas bicidna loo dhaafi doonin qaadida canshuuraha laga qaadayo gaadiidka. Sida warkan iyo nooga sii cambaqaadaya wariyahayaga Abuukar Cali Cadaabi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in maamulka Puntland uu bilaabayo in canshuuraadka ka qaadi doonaan dadka kaysta baabuurta ee ku sugan gudaha maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jiri doonin cid loo dhaafayo canshuuraha haddii ay yihiin kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa kale ee shacabka ah, waxaana uu dembi ku tilmaamay in canshuuraha qofna laga qaado qofna laga qaadi waayo. Wasiirka ayaa dhinaca kale digniin u diray dad uu sheegay in marka canshuuraha ay bilowdaan sameynayaan
guddiyo looga hortagayo bixinta canshuuraha ay talaabo sharci ka qaadi doonto xeer ilaalinta. Baabuurta kiradooda iyadana waa la bilaabayaa. Midkii baabuur kiraysta qiimaha uu ku kiraystay isagay u taallaa. Waxaa adiga faa'iido kuulahay ma kiraysanaysay. Marka aniga hadda gaari kiraysanayo haddaan noo 70 baan ku siinayaa oo ila gorgorto aan 70 ku heshiino, 70 dowladda canshuur ku leedahay. Waa igu yar tahay iyo waa igu badan tahay iyo ma jirto. Canshuurtuna ma laha yaraan iyo badnaan. Qofka shaqaalaha dowladda oo midyanka qaata oo cleanerka ama waajmaanka ah canshuurta ka go'da haddii laga qaadi waayo qof lacag ka badan ay soo gasho oo Soomaaliya haddii laga qaadi waayo waa dembi. Ilaahay agtiis iyo adduunkaba dembi bay ku tahay. Ninka milyanka qaadanaya ama $10 qaadanaya ama $30 qaadanaya markii canshuurta intaa laga 17 ku dhacdo nin gaari ka helaya bishii 1,500 inuu canshuur bixin waayo waa dembi. Waxaan kaloo rabnaa intaasaynu joognay dalka inaan kala barno dadka shoobariistayaasha ah oo markii canshuurta la bilaabo guddiyo iyo is-abaabul iyo waxa ka shaqeeya. Waxaan qabaa in tallaabo sharciya laga qaado, xeeladu waa ka qaadisaa, laakiin in aan haba yaraatee naxariis lagu geli. Qofku doonahaa waa soodog, waa seedi, waa walaal, waa eedo, canshuur diide, waa canshuur diide. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Xerada Turki Soome magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa tababar loogu soo xiray cutub ciidan oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guudada 9-aad. Warbixinta umuurtan Cumar Guux ayaa inoo dheeraynaya. Waa cutub ciidan oo ka tirsan guutada 9-aad ee ciidanka xoogga kumaandooska dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaasi oo tababar loogu soo xiray xerada tababarka ciidanka Soomaaliya ee Turki Soome Muqdisho. Munaasabad lagu dhaarinayay ciidamadan soo dhameystay tababarka ayaa ka qabsoontay dugsiga tababarka militariga Soomaaliya ee Turki Soome Muqdisho, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage, taliyaha Turki soo muqaabilsan arrimaha tababarada ciidanka General Saalax Albaye ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay. tababarka marka uu soo ilaano waxaa qayb ka noqon doontaan sababta xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana aaminsan inaad ka mid noqon doontaan ilaa xoogga kaa sharafta kuwa lagu qaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage ayaa ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadka loo idmaday ee ah ilaalinta hantida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Yeah.
tababaro iyo tayeen ayaa ku socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida waxaana haatan ciidamadii horey tababarada u dhameystay ay kala joogaan gobolada dalka halkaas oo ay ka wadaan howlgallo kala duwan Umar Guxurbaynta City maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weerar afka ah lagu qaaday magaalooyinka gobolka Hiiraan shacabka gobolka Hiiraan ayaa maamulka fariin in ay ka shaqeeyaan Faadil Maxamed Shariif Faadil Mutaxaddir ayaa noo amaqaadaysa Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday gobolka Hiiraan taas uu ku sheegay in laga la dagaalamayo arimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay in shacabka gobolka loo baahan yahay inay fahmaan dagaalka lagu jiro sharafta iyo sumcada ay leeyihiin shacabka Baladweyne iyo guud ahaanba Hiiraan Gudoomiye Cali Jeete oo ka hadlay shir jiraayid uu ku qabtay magaalada ayaa sheegay in kuraasta taala magaalada dad danan gaar ah ay leeyihiin lagu ma soo dooran karo magaalada Baladweyne ma istaahilaan waxa la idin kala dirirayaa sharafka waxa la idin kala dirirayaa horumarka waxa la idin kala dirirayaa dhaqaalaha waxa la idin kala dirirayaa in dadka idin metelaya adigu aad dooratan in la idin soo maxlala la rabaa sharafka iyo magacana waa la idin kala dagaalamayaa inta ree Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima aad inay u fahmaan inta waxa lagala dagaalamayo ninka isagoo baaga muuda saaka idiin diidan inaad sharaf ku noolaataan oo ilmada reer haddaad doortaan muxuu ku samayn doonaa uu madax noqdo ma la isweydiin way cadda wuxuu ku samaynayaa aaday cadda wuxuu ku samaynayaa Faadima Maxamed warbaahinta City agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo wacyigelinta ayaa la bareegay xilkii warbixin muurtaasi ku saabsan Umar Guux ayaa markale ino dheereynaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilka uu kala wareejiyay agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo sidoo kale wacyigelinta qaranka Ismaaciil Muqtar Orange oo 12kii bishii 7aad sanadan aynu ku gudujirno 2022 oo u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada qaranka Maxamed Xasan Barrow ayaa ballan qaaday in uu si dhow ula shaqeyn doono agaasimaha cusub aad iga baahatidna gacan weyn ku siinayaa tiyaatarkan xafiis la taliya ka lahaanaya oo ila maadaama dhaqankii aan ahay Facebook kula shaqeynaya wixii waa kula kabaya maariyuhuna ruhaantii waa kugu kalsoon yahay maari ku xigeenka waa kugu kalsoon yahay dee agaasimaha guudna waa kugu kalsoon yahay wasaaraduna waa kugu kalsoon tahay annaba sidaas oo kale maanta ka dambeeyo caloosaada fur anoo meeshii joogo unbay la tahay agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Ismaaciil Muqtar Orange iyo Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan dardargelinta wax soo saarka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo madadaalada qaranka maanta dabcan waxaan la wareegay mas'uuliyad kale oo culus oo amaana igu ah waanu mahadcelinayaa qalbi wanaaga walaalkay Maxamed Xasan Barrow iyo sidoo kale maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka waxaan rajaynayaa niyad wanaagaas iyo calaamadaas iyo quruxdaas inaan mataqaana ku wada shaqeyno horumarka hadda waa bari ay hayso mid ka sii qurux badan aan ku gaarno waa nidaam dowladeed oo shalayba agaasimo beddel buu ku yimi berrina ama waa laga dhiman ama waa la isbedelin wax dhiba maaha waxaan leeyahay labada agaasimo oo shaqada loo kala bedelayo waxaa la rabaa moral iyo dowladnimo iyo isku qanacsanaan iyo shaqadii iyo halkii laga wado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdullaahi Xayir Ducaale ayaa ku booriyay in goluhu uu noqdo meel wax soo saar leh wasaaraduna ay garab taagan tahay arrinta muhiimka waxa weeye tiyaatarkii waa la dhisay fanaaniintii iyo maamulkii iyo maareeyayaashina way joogaan tiyaatar weyn wax soo saar yeesho haddii tahay dhinaca fanka heeso cusub riwaayado cusub agwaano cusub iyo dhaqaale cusub oo soo saaro waxaanahay wasaarad
وحنو قادتها ومشاهر ولا سيو أو أحب الدولة دكوا علين وعن شاء الله تياتر كونوا نقضوا مال دقالة والدولة دكوا حكوا عليسا والفنانين تلاقي سيو سيرفيس عمر جوحور بينتا ستي وحا ساعدة قرعة النجاح يقا الدبارة دقا مع المها عيد الأضحى أو أحمد مركز بان قلوبتا ومدى سوماليات كوين ساقل سيمن وقرب كيكا تايقان أيان وان بقادي سوى بينتا أحمد أيها كجر توانا هلك لغو سميو مع معانك نعيدي سكالت وين ميد كمي ده سدح ده عيدود اي إسلامك أيها لغو ده قلي يا مالين تبريتو أه وحان أكور قلي ديار قرو قلو قجرو مالين تعيد الأضحاها dad badan ayaa xilligan ku mashquulsan helida waxyaabaha ay ku ciidi lahaayeen waxaana kamid ah halwada iyo buskudka oo inta badan ah waxyaabaha sida weyn loo isticmaalo maalmaha ciida ah balbaloosh shumo wax kasta keenna waxa ku dhacay wa abdullah maxamed abdi oo kamid ah dadka sameeya buskudka ayaa ka sheekaynaya dartarta ay dareemaan maalmaha ciida buskud loos sisin waxaanu sameeynaa balbaloosh shumo waa gasta keenna waxa ku dubnaa 18 waayo hore waxa uu sameey jirnay dhidhif dadka erbaadiya waa yaraayeen dadka erjoorna wax ma sameystaan erbaadiya la markii u maadaan shaqadooda la qabsanaa laakiin hadii erbaadii oo soo in dadka shacabka ay yariin shacabka dhidhifka oo keenan waa una xariisana markasta naxariistii la moqta inaanu naxariisto keel tawanaanka qaadeen shaqada aad ugu jirna bisha aranfa shaqada aranfa bisha tir badan ee bisha song inta kale laakiin maalma aras aras iyo xaqadna iyo xaflad iyo noocase inta kale laakin maalmaha kale waa shaqayna sayid ween ee maalmo kista aran fadhi ee dalo jiro Cali Maxamed Cabdi ayaa dhinaca kale shahaad naga siiyay kala duwanaanshiyaha jira ciidan hadda iyo ciidii ka horeysay runaantii ciidii hadda la soo dhaafay ciidaneed ee hada soonka ahayd in kiiladii 10 kun oo ku sameeyneenay maadaama ciidan idweyne ay noqotaa dan bi iyo waxa wadamankii ay kala xireen ay wixii oo dhan qaali ay wada noqdeen qoryay qaali ay noqdeen wax kastaba ay qaal noqdeen sida darteed 15 kun ayaan ka dhignay sameeskii oo dadkii lagu sameeynaa macaamiisha ah waan la isku fahmaa wax xumaato oo ka imaad isla markaas ma jirto hadda dadkii oo baadii dhabar ka soo gali jiray hadda ma soo galaan oo saaid ma ah maxay biyaha kala celiyeen oo dadkii way iska rabaan inay buskudkii sameystaan inay baashaalaan ciidoodii ilmaha la iidan way jecelyihiin laakiin aawi meel lagu soo baxo malaha meel kastoo biyaha gooya fasaada hubiga gooya sagal siman warbaahinta city jowhar kulan u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda bisha cas oo looga hadlay arrimo dhowr ah warbixinta umurtan abuukar cali maxamed markale wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland iyo hay'adda bisha cas ee Turkiga ayaa ka wada hadlay qaybinta deeq xoolo nool ah oo ay hay'addu ugu talagashay in la wadaxiyeeyo kadibna loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubaland Maxamed Warsame Daraawish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday hay'adda bisha cas ee Turkiga. Kulanka waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo markii uu soo dhamaaday kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubaland Maxamed Warsame Daraawish oo faahfaahiyay waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxa maanta farxad noo ah in ay booqasho noogu yimaadeen walaalahan wafti ka socda walaalahan Turkiga waftigaas oo Kismaayo soo gaaray shalay waxayna go'aankoodii ay ku soo safreen oo ahaa in ay ka qayb qaataan faraxa ciid al-adxaaga oo ay keeneen mucaawino ay siinayaan dadka islaamka ah ee ku nool geyiga Jubaland gaar ahaan jubada hoose magaala madaxda ku meel gaarka ee degmada Kismaayo waftiga waxaanu isla garanay inaysan mucaawinadu intaan kaliya ahaan doonin ay noqon doonto mid joogta ah ayna ballaarin doonaan gobollada oo dhan gaarsiin doonaan anaguna waxaanu ku soo dhaweynay sidoo kale
waxaanuna ka dhiskanay iskarinaynaa arrimo badan oo la xiriira dhulkanu muddo saddex xilliyeed oo isku xiga oo waayey roobkii dadkuna aad u rafadsanaayeen inuu u baahan yahay mucaawino intaan ka badan iyaguna waxay naga ballanqaadeen inay mucaawidaan la soo gaari doonaan waxaan rajaynaynaa markayna soo gaaraan annaguna dadka inaan gaarsiin doonno waxaan jecel lahay inaannu halkan uga mahadcelinno dowladda turki mucaawinada joogtada ah iyo walaalnimada ay la kortaagan yihiin had iyo jeer dalka soomaaliya abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city maxamed kahin axmed wasiirka wasaaradda qorsheynta somalilan ayaa fariin u diray dhallinyarada somalilan ku dhaqan deegaanada maamulkaasi wuxuuna warkaasba sheegay wasiirku in maalmaha ciidul adxa ay dhallinyaradu aysan ka shaqeyn wax amniga lidii ku ah had iyo jeer waxaa caadi ah oo daayarta dhallinyaradu ay caado ka dhigteen una baahan yihiinna idina aana ka mamnuucaynin in maalmahan oo kale ciidda maalmaha feestooyinka dabaaldega inay dalxiisaan oo qaarkood waxay tagaan badda qaarkoodna waxay tagaan maxaan ku dhahday magaalooyinkay tagaan oo magaaladay degan yihiin bay ka yimaadaan oo magaalo kaley tagaan dhallinyarada waxaan leenahay kow marka ugu horeysa waqtigeedii baa joogtaan laydinkama mamnuucayo la hase ahaatee nabadgelyo darre fara badan bay keentay maalmaha dalxiiska aad samaysaan waddooyinka shirar fara badan baa ka dhaca shirarkaasna dee qadar allana way jiraan hase ahaatee taxadir xumo fara badan bay shirarkaas ay ku dhacaan gaadiid aad iyo aad xawli aad iyo aad iyo aad u dheer ku socda ayay tagaan badda shilal baa ka dhaca iyadoo maxaan ku idhaahday aan dabaal la garanaynin baa badda la galaa dhallinyarada waxaan leenahay dhallinyaronimada fudeydkeedugu idin qaadin badda ha laga taxadiro waddooyinka maristoodana ha laga taxadiro mar walba sida sharcigu odhanayo sharcigu muxuu odhanaya waddada qiyaas baa lagu maraa sharci baa lagu maraa badda marka la joogo nidaam baa loo dabaalanayaa waxaan ku idhaahdaye haddii aanad garanaynin cid garanaysaa la raacaya degaanka aad tagteen baa maxaan ku idhaahdaa laysu sheegaya waxaan doonaynaa inaynu mar walba caqligeenu si caataama u shaqaynayo safarada marka la galayo taxadirada lagaba maarmaanka waa in la sameeyo guud ahaan badaabadayaal barnaamijka xuuraansiga wararka soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta city waa inaga intaa barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay anigoo ah sagaalsiman iyo maxamuud cali cumar daacad dhanka kamaradu waa abuukar cali cadaabe abuukar yare farsamadu waa guux intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xiga sidaa dhaafno.